اما قاعد ساعه وقت ويه يويد كلوم كلوم وقت ويه كلوم كلوم ووحى وقال السنه هاي ساعه والرسمان كوكب ووحى اللي يسكر والله بحكر والله ما هنكر وملك اللي بيسوي لك دقيقه تكون افطار دي بيسوي لي بيسوي waxaa inuu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bila macna ah soo tama sheegu ama manfac buu leeyahay ama madar buu leeyahay ama wama la yaacna waxaan qiimo lahayn waxa wax anfaca ku dadaal buu nabigu yidhi macnaheedu waa maxay labada kale ka tag wixii wax dhibaya isaga ka fogow wixii waqtiga kaa luminaya aan faa'iido adduunya mid aakharatoona lahayn isna iskaga tag dhalinyaranimadu inta ugu badan leh in badan oo ka mid waqtigooda wuxuu ku lumaa maa laa yanfac walaa yadur hadaanu durkaba wax xaggiisa xigin inta badan dhalinyaradu inta yaro iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa waa inka dhalinyarada inta badan waqti aad u badan buu haystaa ilaa mas-uuliyadii ma saara caruur kama warwarayo mas-uuliyad kale ma saara shaqa kuma sii socda inta ugu badan leh marka ninka dhalinyarada inta badan wuxuu garan waayaa waqtiga wuxuu ku qabtaba maadaama aanu garanaynin waqtiga wuxuu ku qabto inta badan bilaa macnu kaga lumaa meelaha fadhiiso oo iska sheekee maanta oo dhan maqaaxi fadhiiso sheekee ama kubad iska ereeri ka ereeriyayaaba la qaatee iska daawo kan daawanaya waxbaba heli maayo indhaha xanuunaya un t v war fadhiyo dhulba ku daalaya labada keen ereeriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jirkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise loogu sameeyaa laga yaaba laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay daawanaya si waxba heli maayo de nabigu wuxuu leeyay ixras calaa maa yanfac ku dadaal wixii ku anfacaya waxaasi ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya waxbarasho hadday tahay shaqo hadday tahay wax kale hadday wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay wixii manfac aakhira leh weliba culammadu waxay yidhaahdeen labada manfac hadday iskhilaafaan kee la horeysiiyaa manfaca aakhira la horeysiiyaa haddii arrin uu noqdo walahi da waxaa qabato waxooga lacagan waa soo heli lahayd laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa kee baad horeysiinaysaa salaada ka horeysa manfaca dunawiga waajibaadka ukhrawigaabaa ka horeeya maxay manfaca dunawiga saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam ixris calaa maa yanfacuk war waxa ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leeyay noloshaada wax kasta waqtigaaga ama aakhiraha kuugu jiro ama adduunha kuugu jiro waqtigaad haysataa dhalinyaradu marka horena waqtiguu ka dayacbaa hadhow dadku markay gaboobaanna waxay yidhaahaan haddaan bergiya dhalinyaradaa saa yeeli lahaa haddaa sidaa yeela waxba markaa haddaad mataraysa imakaa haysataa waqtigu yeeli yuu idinka lumi waqtigu yuu idinka lumi waa waxa ugu qaalisan ee haysataan waa rasamaalka ugu badan waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo lama ahan karin oo meel kale laga soo heli karin daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysa dunida ka ugu bilyaneersan soo heli maayo idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamaya ixris calaa maa yanfacuk war waxa ku anfacaya ku dadaal oo wasmacin billaah ilaahayna kaalmayso